كمد هي وحي كدلتي قرانكو مخويه هذا waxaan rabaa inaan yiraahdo laba erey waxaad maqli doontaan in badan maadaama bulshada Soomaalidu ashaacira ay ahaan jireen waxa la aqriyay jireen jawharatu tawxiid iyo sanusi iyo aqidatu al-awam iyo kutubti ashaacirada ay ahayd qadiyada Soomaalidu si gudaha leedahay ogaadaan muhiim way asmaada ee ilaahay iyo asmaadiisu maxay kala yihiin waxay la mid tahay adiga iyo magacaaga axmed leeyahay maxaad kala tihiin isku mid ma tihiin misal laba kala tihiin hadii aad eegto magacaaga la sheego adiga waa lagu sheegay laakiin haddana magacii haddaad bedesho waad kala hari kartaan shaleh axmed baa lagu dhihi jiray maanta maxamed baa la baxday haddaba adiga iyo magacii hal mid inaydan ahayn way muuqataa haddii magacaaga lagu qoro warqadda adigii kuma qornid adi ahaanta ahaa laakiin magacaagii waa ku qoran sada dadku waxay ku leeyihiin magacan yaa leh magacan waa kuma war magacan sidana hebel baa leh haddaba magacu adigaa leh oo uu ku tilmaamayay adigii laftaadi ma tihid taa waxaan uga jeedaa dadba waxay leeyihiin ilaahay iyo magacyadiisu waa isku mid halkaa waxaa ka dhalatay inay yidhaahdaan magacyadoo dhan waa isku hal macne oo jabbaar iyo casiis iyo mutakabbir iyo caliim iyo qadiir iyo samiic iyo basiir iyo hal macne leeyihiin laba macno ma kala leh sababtoo haddaan dhihinaa macnayo badan bay leeyihiin isku midna weeye ilaahyo badan baa dhalanaya yidhaahdeen oo qaar ba yidhi ilaahay magacyo badan buu leeyahay lama dhihi karaba maxaa dhacay magacyo badan waxyaaba jirjirayaal badan bay ku tusayaan jirayaal tira badanna ilaahyo badan bay keenaysaa masalada dad bay kala dhacday ilxaadkan kaga hadli doonaa insha allahu tacaala marka qadiyadu waa qadiyad usuushii caqiidada oo qaar ilaahay magacyadiisiiba diiday oo magacba ma la yidhi hal allah weeye inta kalena allah iyo alrab iyo alkhaaliq iyo alcasiis iyo isku wada macno weye macnayo kale ayaan loo kala samayn haddii kale dhib baa ka imanaya yidhi iyo qaar waxyaaba kale yidhi oon dib ka arki doona insha allahu tacaala marka waxaynu leenahay ahlu sunna waaljamaca caqiidadu waxa weeye asmaada ilaahay baa iska leh isagiina ma aha cid kalena ma aha qaar ba waxay leeyihiin magacaagii adigu kala labaa tihiin haddii saa la yidhaahdo ilaahay waxaan makhluuq ahayn allah baa jira haddii isaga iyo magaciisii waa kala laba la yidhaahdo waxaan isaga ahayn oo dhanna waa makhluuqaa tirada waa la uumay magacyada ilaahay waa la uumay waa kuu taal haddaba haddii lagu yidhaahdo ilaahay iyo magacyadiisu waa kala laba haddii lagu yidhaahdo waxaa lagu qarinayaa asmaada ilaahay waa la abuuray oo sida uunka kale la mid tahay oo say ula mid tahay raggii markii li waxay dhaheen dadka intay bixiyeen bay alla ku magacaabeen sida qofkuba markuu dhasho isagoon wax la bixin loogu magacaabo haddii lagu yidhaahdaba ilaahay asmaadiisu kala laba weeye qaabkaa lagu yidhaah waxaa lagu qarinayaa asmaada ilaahay waa makhluuqadoo kale ah alalkaana waxaa kugu xambaarsan xataa kalaamkii ilaahay ilan sifaatkiisii waxaa ka mida asmaadiisa mutakallim asmaadii ilaahay waxaa kaa ugu jirta halkaa qur-aanka ilaahayna waa makhluuqadoo kaleeto ah cid qaldami karta ama asiibi karta oo sax sheegi karta yaa casaamayn ku leh arrintu halkaa waa kasii daba dheeraanaysa marka iska jir ismiga ilaahay waa isla isagii hadduu lagu yidhaahdana waxaa xambaarsan oo kuu daba socota asmaadoo dhan waa isku hal macna macnayo badan haddaad u yeeshana ilaahyo badan baad rumaysantuu ku leeyahy marka ma rabo doodaa inaan ku sii geliyo laakiin waxaan rabaa inaan ku yidhaahdo ahlu sunna waaljamaaca iyo caqiidada saxda ee qur-aanka iyo sunnadu sheegeen waxaa weeye asmaada allah iska leh walillaahi alla waxa uu leeyahay alasmaau lxusna walillaahi alasmaau lxusna walahu alasmaau lxusna ina lillaahi alla waxa uu leeyahay ilaahay isagaa ismigii ah lagu dhihi maayo laakiin mararka qaarkood waa la dhihi karaa magacan waa hebel waa isagii oo la tilmaamayo magacani qofkan uu tusayaa calaa kulli xaal markii ismi ilaahay weeye la leeyahay haddaba waa erey weed macno ku tusta waqti iyo xillina aan ku koobnayn saa darteed ba adiga axmed marka lagu yidhaahdo shalay iyaad berri midna ma tusayso laakiin qof magacii bay ku tusaysaa saa darteed markaan idhahna allah waqti ma leh laakiin ilaahay daatadiisa rabbiga dunida abuuray ayay ku tusaysaa ayo magacu tahay isaga inaan ka hadlayno isaga inaan u jeedno isaga inaan tilmaamayno arrinta labaadeen rabo inaan caddeeyo waxaa weeye goorma waxaan la dhihi karaa waa ismi asmaadii ilaahay ka mid a ama magac magacyada ilaahay ka mid a magacyada ilaahay waa tiro badan yihiin talowma sagaal iyo sagaashan ba mise waa ka badan yihiin waa ka hadli doonaa haddii alla yidhaah laakiin waxaan rabaa inaan horta ku siiyo qaacidada ah markaad leedahay ama aad miisaamayso waxaani asmaadii ilaahay ma ku jiraa mise kuma jiro ama muranka iyo dooda culimmada magacyada qaarkood ay isku hayaan aad rabti inaad ogaato waxaad raacaysaa qaacido laba qodob ka kooban qodobka koowaadi asmaadu waa inaad ogaato inaan
cidaan rabbi ahayn bixin karin waxaa lagu magacaabaa rabbi magacii isaga uu isu bixiyey oo keliya. aadamuhu ma magac bixin karaan, malaa'igu ma magac bixin karto, ambiya uma magac bixin karaan. saa darteed waxaad ilaahay ku magacaabi kartaa magac uu lagu sheegay kitaabka ilaahay ee qur-aanka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. waxaan labada ahayn ilaahay haddaad u bixiso waa ka weecatay dariiqii saxdaha. waayo xadiidkii ibnu mascuud ee ibnu xibbaan iyo keyrkii wariyeen waa kuu lahaa, ilaah waxaan kugu siisanayaa bikulli ismin huwa lak, magac kastoo aad leedahay, samayta bihi nafsak, adu naftaada aad ku magacowday, aw anzaltahu fii kitaabik, ama kitaabkaaga aad ku soo dejisay, aw callamtahu axada min khalqik, ama qof khalqigaaga adigu aad bartay, aw ista'tharta bihi fii cilmi alghaybi cindak, ama adigu aad la khaas noqotay, la keli noqotay qaybka agtaada. haddaba yaa magacaabay naftiisa ku magacaabay asaga, yaa kitaabkiisa ku soo dejiyey asaga, yaa qof kala baray asaga, yaa la khaas noqday la keli noqday asaga. haddaba rabbi wuxuu isku magacaabay, keliya lagu magacaabi karaa. saa darteed waxaa leenahay asalka koowaad ee tix raacaysa waa inuu noqdaa waxaan waa ismi ilaahay lagu leeyahay, waa inay sugan tahay inuu kitaabka ilaahay iyo sunnada nabiga ku yaalla calayhi salaatu wasalaam. magac kasta oo aan labadaa ku sugnayn oo meel ka baxsan laga keenay wax jira maaha, wuxuuna gelayaa qaybta alilxaad, wadaruu aladiina yulxiduuna fii asmaai, qaybtaasu gelayaa. markaynu sidaan iraan ragga yidhi waxaa ka mid a arrintaa ka hadlay baabkana kutubta ka qoraysaan dib ka tilmaami doono alimaamu alkhaaabi raxmat ullaahi calayh abu suleymaan alkhaaabi kitaab wuxuu leeyay sha'nu ducaa la yidhahdo, ducada iyo axkaamteeda iyo shuruudeeduu ka hadlay maadaama ilaahay lagu baryay fadcuuhu biha asmaadii la yidhi baab ka mid uu ku keenay. asmaadii markuu keenay marka waxa uu yidhi wamin cilmi haada albaabi, baabkan cilmigiisa waxaa ka mid a asmaada ilaahay marka laga hadlayo, wamimaa yadkhulu fii axkaamihi, waxa axkaamtiisa soo gelaya, wayatacallaqu bihi min sharaa'id, shuruudda la xiriirtana ah, annahu laa yutajaawazu fiiha altawqiif, wixii nas ku yimid inaan la gudbi karin. axkaamtii la xiriirta shuruudda lama huraankaa iyo cilmiga baabkan intaa keliya mehe, waxaa ka mid a inaan tawqiifka naska yimid magacyada ku sugan aan meelna loo dhaafi karin, mana diidi karid magac nas ku sugan, mana ogolaan kartid magac aan nas ku sugnayn. taasi waa qadiyada koowaad. alimaamu safarin qaciqyadiisii nadmiga gabayga ahayd waa kii ku lahaa asmaada markuu ka hadlay laakinahaa fi lxaqi tawqiifiyatun lanaa bidaa adilatun qawiyatu, sida xaqihi waa tawqiifiya, waa mid daliilka looga dambeeyo kitaabka iyo sunnada. lanaa waxaanu leenahay bidaa saa inay tahay adilatun qawiya, adilo tirad badan oo xoog badan ayaanu u haydaa buu yidhi raximahu llahu tacaala. arrintaa muslimiinta qayb ka midihi waa ka weecdeen. waxaa asaas u ah nimanka ashaacirada la yidhaahdo, waxaa kalaba ah nimanka muctaziladii reer basra deganaan jiray, waxaa ka mida nimanka firqada la yidhahda karaamiyada ka mida, oo waxay yidhaahdeen odayaashii ashaacirada waxaa ka mid a ragga saa ku tegay fakhriddiin araazi, abuubakri albaaqillaani, abulxasan alashcari iyo keyrkoodba, waxa ay leeyihiin magac kasta oo caqliga marka lagu eego wanaagsan, macnihiisa marka la eegana wuxuu tilmaamayo wax alla leeyahay yahay, yaaban adiga cid aadamihii kaaga horeyna alla inay ku magacowdee waa ku magacaabi kartaa. saa darteed buu kitaabkiisa lawaamicu lbayinaat raazi waxa uu ku leeyahay muctaziladii karaamiyadu waxay dhaheen ereygu haddii uu ku tuso caqligu inuu macnahaasi ilaahay leeyahay, wax ma ereyga macnaha la tilmaamayana wax ceeb iyo dhaliila aanu lahayn waa lagu magacaabi karaa. aayad iyo xadiid midna looma baahna. waxay khilaafeen xadiidkii samayta bihi nafsaka een soo sheegnay iyo adiladii ku soo aroortay oo dhan, laakiin abuubakri albaaqillaani waxaa sheekhu waqtigii ahaa wuxuu ku daray laba shardi. kow wuxuu yidhi macnaha waa inuu sugan yahay ilaahay, laba waa inaan hedalkaa laga fahmi karin wax ceeb iyo dhaliila. abulmacaali aljuwayni baa la weydiiyo la yidhi arrintan adiga maxaad ka leedahay, aniga ma garanayu yidhi ahlu sunna inaan raaco iyo qolada kale midaan raaco ma garanaye masaladani dhaafiya. saa darteed waxaa lagu dhihi watawaqafa imaamu alxarameyn, uu ka istaagay aniga ma garanayu yidhi waxaan idhaahdo. saa darteed shekh alislaam ibnu taymiya raxmat ullaahi calayhi kitaabkiisa ra'is rasaa'il almuniriya waa kii uu ku lahaa dadku waxay isku haystaan ilaahay ma lagu magacaabi karaa wax kastoo luqadiiyo caqliga